والله ولا سومالان waxay soo kordhinaysa سومالان waxay u baahan tahay cid wax kasta kaga horeysa cid dimuqraadiyadda kaga horeysa cid wax barashada kaga horeysa cid wax soo saarka kaga horeysa سومالان uma baahna cid iyaga isku mid yihiin oo midan de maxay hayday ama inagu aan isku midnahay ama bay naga hooseeyaba marka waxaan u baahanahay wadan waxina tari kara oo adduunka wax ka shaqeeyo wax la raado mutual profit ama faa'iidooyinka laba geesoodka marka waxaan u baahanahay wax inaguna aynu wax weydaarsano iyaguna waxina weydaarsana fur loo baxo oo meel la taga ma waa waqti dalku xaaladu ku jiro laga hadlo abaaraha sixir bararka maalin walba taagan abaarahan dadkii dhinteen safar baan tagayaa wax macna loo ku jiraa ma jiro madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminaya ayaa maanta ka duulaya garoonka Ciigal International Airport ee magaalada Hargeysa iyagoo socdaal ku tagi doona dalka Mareykanka haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay safarka madaxweynaha Soomaaliland madaxweynuhu ku tagay waddanka Mareykanka anigu waxaan u arkaa arrin u soo hoyatay Soomaaliland guul u soo hoyatay sababtoo markii horeysay madaxweynuhu uu qabto waddanka Mareykanka taasi waxa filayaa inay noo tahay jaarsi badan inaan ka helayno xagga ictiraafka iyo wixii la mid ah marka anigu arrintaa waxaan qabaa inay tahay guul loo soo hoyatay madaxweynuhu inuu tago waddanka Mareykanka ilaahayna saasan ku rajaynayna aad weydiisay madaxweynuhu maanta u baxayo dalka Mareykanka waxaan u arkaa waxaan wax macna loo kasoo kordhaya aanu jirin safar loo baxo oo meel la taga ma waa waqti dalku xaaladu ku jiro laga hadlo abaaraha sixir bararka maalin walba taagan abaarahan dadkii dhinteen safar baan tagayaa wax macna loo ku jiraa ma jiro wax aan u aragnaa wax aan faa'iido lahayn ma garad madaxweynuhu waxa inuu dalka danta shacabka ka hadlo oo mar walba uu khudbad ka hadlayaba wuxuu ku hadlaa waxaan dadka dan u hayn ururaa la furayaa waqti urur la furaa dadkii gaajo u dhinteen haraad baa u dhinteen sixir barar baa naafiyey maxaa urur la furayaa codaynaya dadku waaba kuna haraadan ma gaashuree caqliga madaxweynuhu waa caqli aan shaqaynin oo aan caqli slim ahayn mar jabuuti iskaga baxaya waddankiyo haraadan oon wax macna laga soo kordhinayn halkan baananka inuu tago wax soo dhigtaan malaynaya marna Itoobiya uu baxaya imika Mareykan buu tagay wax macna laga soo kordhinayn ma jirto waa ummadda dantooda ka hadlaya shacabkii soo doortay hal habeen maana rag isagoo abaaraha xataa u ducaynaya wax naflo ka soo kordhaya ma wax faa'iido ku jira waxaan salaamaya madaxweynaha iyo wafdiga uu wato ilaahay nabadgelyo ku soo celi isagoo guul wadanayno soo hoyo isagoo guul wada oo ictiraafkeenii Mareykanku inagaga beddeshay dekedeena saldhiga uu doonayo uu raadinayo ruushka uu kaga inaasay waa inuu inaga beddeshay ictiraafka Soomaaliland iyo labada dowladna wixii ka dhacay diblomaasiyadeedna halka ay ka kala cadaato iyo rajeynaya rajo wanaagsan waan ku qabaa anugu inuu ku soo guuleystay Muuse waana qanacsan qof baan u leeyahay inaan loo gaban karinna waan ogahay inuu yahay in aan loo gaban karin siyaasadda uu ku baxay yareen Allah nabadgeliyo raxiim magacay waajib Cali Maxamuud Ibraahim iyo hadaan ka hadlo waxa safarka madaxweynuhu uu maanta ugu baxay dalka Mareykanka waxaan arkaa wax weyn baan arkaa waayo Mareykanka wuxuu ka mid yahay quwadaha caalamka ugu waaweyn inaguna waxaan u baahanahay saaxiib ka mid ah quwadaha caalamka ugu waaweyn walaal Soomaaliland waxay soo kordhinaysaa Soomaaliland waxay u baahan tahay cid wax kasta kaga horeysa cid dimuqraadiyadda kaga horeysa cid waxbarashada kaga horeysa cid wax soo saarka kaga horeysa Soomaaliland uma baahna cid iyaga isku mid yihiin oo midan de maxay hayday ama inagu aan isku midnahay ama bay naga hooseeyaba marka waxaan u baahanahay wadan waxina tari kara oo adduunka wax ka shaqeeyo wax la raado mutual profit ama faa'iidooyinka laba geesoodka marka waxaan u baahanahay wax inaguna aynu wax weydaarsano iyaguna waxina weydaarsana waxaynu inaga haysano inoogu bedelo chance iyo fursad saasan marka walaal Mareykanka gaalta casirka ay insha Allah waxa weyntaba wuxuu ku leeyahay Washington cashadiisa madaxweynaha waxaan leeyahay waa ictiraaf weyn iyo guul wanaagsan gaalta casirka uu baxay insha Allah marka habeen dambe caawa diyaaradda la laa caawa dhexmeed siis xasa bari buu tagay Washington habeen dambe 14 bisha Washington buu ku leeyahay cashadiisa madaxweynaha Mareykanka safarka uu galabta baxaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu safarka ilaahay uu ku nabadgeliyo wax lagu farxo ama war lagu farxana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka keeno
madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa abaaragelinkii dambe ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka hadan kara soo degana Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa iyagoo ku sii jeeda ariga Mareykanka kadib markii martiqaad rasmi ah ka helen dowladda Mareykanka madaxweynaha wafdigiisa waxaa ku welinaya wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda deegaanka marwo shukri xaaji ismaaciil bandare wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna fayinka xukuumadda saleeman yuusuf cali koore wasiirka ganacsiga maxamuud xasan saacad saajin iyadoo wafdiga uu ka sii horeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliland dr ciise kayd maxamed sidoo kale wafdiga madaxweynaha qaybka ganacsato uu qayb ka yahay mulkiilaha shirkadda dahashiil maxamed siciid ducaale mulkiilaha shirkadda samkabel maxamed aw siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Talasom Cabdikariin Maxamediid iyo sidoo kale xubna ka tirsan baahda arrimaha bulshada. Xilli ay abaaro daran ka jiraan deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug ayaa waxaa gurmad ku saabsan abaaraha ka jira deegaanadaasi ka sameeyey ururka dhalinyarada kulansan. Halkan oo ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka jiray biyo la'aan baahsan markii ay arkeen booyadahan biyaha ah dadka deegaanka. Durbo waxay bilaabeen inay u soo kala cararaan iyaga oo wata weelal ay ku dhaansadaan biyaha. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulooyinkii laga sameeyay biyo dhaaminta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka farxiyeen ururka dhalinyarada kulansan isla markaana ay abaaro daran ka jiraan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. aadan kugu baahnayn waxaan leenahay waa naga daahdeen xoogaa waxa weeye culaysku waa badan yahay waqti culaysku badan yahay aadna ku soo aadeen waxa weeye waa idin soo dhoweynaynaa waa idin dhowraynay dadka wax noo bartay noo maqan dhallinyarada waxaa dadka loo koriyaa inay maalin aan wax taraan dadkii koowaad oo aan islahayn waa idiin kaceen waa idiin dooneen waa idiin shaqeyhayaan ee maanta noo yimid aad tihiin aadan kuu mahadcelinaynaa waxaan soo dhoweynaynaa ururka sharafta leh ee maaragtay na xusiistay kulansan abaaraha dhacay dhibaabka jira awgeed nagu xusiistay boqolkiiba boqol waa soo dhoweynaynaa waxaanan ku salaamaynaa salaamta islaamka lagu salaamo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam bacdi adeeryaal abtiyaal soo dhowaada waa mahadsan tihiin waana in soo dhoweynaynaa aad iyo aad ayaanaad gurmadka maaragtay aad noo fidiseen ama aad ku tala gasheen amaad hadda caardkiisiina soo gaarsiiseen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa meeshan waxaa la yidhaahdaa tagabeey waxaan idinka codsanaynaa insha allahu tacaala wixii aad heli kartaan ood idinkula isku xilqaantiin ilaah in idin soo dhiibo dadka inaad ugu soo tacaawuntaan ilaah subxaana wa tacaala ayaa dadkiisa og asagaana wax sii doona tacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani aayadda qur-aanka ayaa ahayd isku kaalmeeya birriga iyo samafalka la yidhi ayadiyad wadaan maxamed saalax iidle oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada kulansan isla markaana wakiil ka ahaa gudoomiyaha ururka kulansan abuubakar xasan aadan samatar ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay ujeeddada loo aasaasay ururka kulansan isla markaana ay bulshada soomaaliyeed garab taagan yihiin xilli walba waxaa la saadaalinayaa roob ilaa bisha abril iyo dabayaaqadeeda in roobka uu yaro daahayo sidaa la jirgeed kulansan waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu deegaanada Galmudug siiba caasimadda eeriyadeeda iyo tuuladan hadda maanta aynu joogno oo aanu la joogno dadkii deegaanka ahaa guddoomiyihii degmada cabdilaahi cismaan isna uu nala joogo waxaanu qorshaha iyagu yahay inaanu magaaladan biyo dhaamin u samayno mar koowaad iyo mar labaadba inaanu idinku soo noqnoqono waanu ku faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhno tuulada tagaabeeye oo hoos tagta caasimadda Dhuusamareeb biyo dhaamintana waxay ka mid tahay biyo dhaamina aan wadnay wararkii hore waxaanu ka samaynay gobollo kale laakiin hadda waxaanu doonaynay oo xoogga aanu saarnay inaanu Galmudug iyo caasimadda eeriyadeeda aanu kaga qayb qaadano annagoo dadkayaga iyo deegaanka iyaga wax tarayna manihin annagu urur faa'iido doona urur dhallinyaro ah oo soomaaliyeed oo dadkooda u damqanaya oo dareenka dadkooda doonaya inay la qaybsadaan wax allaale wixii khayri ah wax allaale wixii samata bixin dadkan ah insha allah mana noqonayso markii koowaad waxaanu idiin ballanqaadaynaa inaan noqon markii koowaad aanu ku soo noqono jeebka iyagu waxaanu ku awoodnay inaan idinkula soo celinno annagoo ku faraxsan oo aan dhib nagu ahayn waan is leenahay horumarka deegaankana qayb kaga qaata waan idinku soo dhoweynaynaa
maanta biyo dhaamintii baan halkan ka bilownay. Gudoomiye adiga iyo dadka akhyaarta ah ee deegaanka degan waxaan idinku soo dhaweynaynaa kulansan youth organization. Ururku waa ururkiinii wiilashiinii baa aasaasay, dadkii deegaankiinii baa aasaasay. Idinka idii maqan yihiin, waxa ay magaalada iyo caasimadda u joogaan waa sidaay dadkooda ugu shaqayn lahaayeen.